أي أدى مارنتا مسيبوينكا قرنك الصوماليات أسود ما أيا مانتو أو جمعاي وحي ديق غرغار راشينا يدق مدى حدري قبل كبوكول وقاي بسي قوسسكا كوبان دانير براك عيال يوكوبا نافاهي إنك بدن شن بقولي تبان قوس أيا غرغار كان كفايدي استي وحان هرم وعاونا دان دق مدى حدر ديارة دا وقارس يي هاي أدى سود متاس ومر والبا وتاقن عاونتا بلشدا صوماليات معاونادان ايا وحا هرا دالكينا وقود داقي دولاد داان والاها نحاي جمهوريا دا شينها ايا دو قوسسكي كفايديس تيگرگار كان ومهد عليين هوقاينكا ساري اهي ادا مارينتا مسيبوينكا قرانكا سوماليات سودما انكم مهدين لانكا هديبي انكم مهدين وقوب الهياني وقال الحمد لله ايها مان رحيين الله صلى الله محمد راشنكي مايسي شابي araaraha ya nasiir raashin aan inishani dawladda dhaha iyo lafta garan imaamulka gobolka boorkii boqolagmaha nagaana gudoomiyaha degmada xudur maxamed macalin axmed iyo mid ka mid ah masuuliyiintii kale ee degmada ayaa ka warbixiyay gargaarkani walaahani deeri meel raayis dilinka tala galayaan geesini hadii uu heer deg mahayn gudoomiyaha in weyni qolboor balan ee dhawaatay haddii deegan ku jiroona male dadkii kale galay daab ugu hayay kaamamka ka noolayay yaanti nasiib u hayay ku deereen ku geesi eediyadaasi uu kambaliyeena waan iyada maana way beer korne raashinkan ka badanay la geesi oo era korne ruhaanti armayna armo maana eedin ka baanayo deegankan deegankan si suuq diin dhabaato baan ku jirtay way godoomiin ninka shabab leeray oo diin laawyaashahay ya godoomi deegankan og diin dhabaato baan hayte dad yimis ka faran hadana sanadkan ilaahay amdijay kulli mooshini wal ilaahay ha wadaato roobna male horeen abaari aan jarjarti dadkii isna raasan dadigee ka aan nasiib shonaga diyo kaashin kilaani geesi li dul ma raashin kilaani geesi li ki dul ma raashin kiisho kaun geek gibeen tiyaro dadkii inta la galay siin eed yeda ma haasi yaa haasin ka nagaan eed maareente dowlad Soomaaliya dowlad konfur galbeed lan aan lanki barnaamijyada ka lug lahay ee heed maana gargaarka dhiibtibe Ismaaciil Ibraahim Hassan wararka telefishinka Soomaali Cable Muqdisho dal iyo dibadba kaga adeego visa kaarka Salaam Somali Bank internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.